koonkan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan haddii aad kululaato halla boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaane wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee ha kasoomin dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waanee markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan aryaadhaha kalamaan dad bay meelu bugtaa shala warku noo maraaya waxaanna ku darnay qaraxa bugleeya miyay ka bukaan bambada la tuura miyay ka bukaan dadka la bireeya miyay ka bukaan wixii oo dhan waa laga soo gudbo beriga waana loo soo jawaabo waxaana la yidhi waxay barteen oy beryahan la waayey baafinayaan waxaa kalooy ku dareen digirta bislaata miyay ka bukaan shidaalka la beecsha miyay ka bukaan beesada aruurta miyay ka bukaan indagoo warka hore war soo dhaaf oo war kalaa ka daba yimid warhooy waa laydinku soo shirbay waxaad tihiinna waaba la sheegay waana laydinka shifa haddaad reer kalamaan iyo reer kulmiyaba tihiin nin la yidhaha farotol baa wuxuu idin yidhi haddaan ka fiirshay kor iyo hoos kulmiya waa rajiim kalkaal waxaana kuu deliil noqaa kuma karbaashto kalamaan war waxaas caabbi cali xasanaa ka jawaabay wuxuu yidhi adaa ka fiirshay meel kale kulmiye waa miskiin kalkaal runtiis arro war mid kale u jawaabayaba asna wuxuu yidhi kadaa'ib xay ka koobihe kulmiya waana kaafise horta nimayaw nin walba waxau ku shirba dadweynaha ka garsooro naqaaya ununka nooma taallo laakiin halkudhigeennu waxau ahaay kulmiya kulama jiro kaamana jiro dadku ma waysan maqal kulmiyaan dhegaystiyo akhbaar lagu kalsoonaa war warkaas haddaa ka gudubtiin kulmiya diidda warkaas waa maqli jiray ingiriiska waxaa ka furmay shirkii sahminta shidaalka soomaaliya aryaa ma roobaa marka la sahminayo aryaa haddii la soo sahmiyo roobka ma faraqa raraa ma calaacalaa ma tubaaka shubaa ma jiirweynaada ma xididooleeya mase waa xusul war warkaaga dhexgelin waxba kala ogidi shidaal baa la sahminayaa adna sahan roob baa taqaanaa madaxweynaha soomaaliyana waa ka hadla arrintaas wuxuu yidhi shidaal la boobahaya ma jirto wax la xaraashayana ma jiraan ee sahankii la sameeyey baa la soo bandhigayaa soomaaliyana mustaqbal fiican baa u ifaya dadka qaylinahayana wuxuu yidhi waa siyaasiyiinta xanaaqsan warnamada hadda ka hor colin bawel oo wasiirka arrimaha dibadda maraykanka ahaa iyo taariq casiis oo madaxweyne ku-xigeenkii ciraaq ahaa ayaa ku wada hadlay qaramada midoobey colin bawel baa yidhi god kastoo madow layr baa ka dambeeya marka taariq casiisna wuxuu yidhi mugdigaani sidii loo galay weeye iftiin kama dambeeyo war ciraaq ma taqaanide saadaam xuseen baa u dambeeyey madaxweynayaasha ciraaq anigu taariku salaadka aad sheegaysa warkiisa quusaan u arkaa raxmadda rabbina lagama quusto hadduu yidhi mugdi iftiin kama dambeeyo arada shirka ingiriiska ka dhacaayo hortiisa banaanbaxaa ka socdaa la yidhi war ingiriiska waxaa aaday waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo gudoomiyihii gobolka 8 February ayna ku xusayaana la yidhi doorashada 8 Febraayo ma ingiriiska ka dhacday mise afasiyooni warnimayow aniga waa garan waaya soomaali meel u roon maxay ku diidayaan in shidaal loo soo saaro oo ay la mid noqdaan carabtii ay tugsan jireen war shidaal laguu soo saari maayee waa lagaa shaqaysanayaae miyaadan maqal hebel caana iguma miri jirin ee maxaa dhacay war abaalka shidaalka la qodo ama ay al-shabaab duugaan intay ku arkaayiinne warnimayahow waa markii u horraysay ee madaxweyne farmaajo ay su'aalo si toos ah u weydiiyaan wariyaasha waraadha madaxweynaha wuxuu yidhi shirka london warbaahinta caalamkooda in lagu leeyaha been ka sheegtay kuwa soomaaliduna ayagoo hubsan ayaa iska qaateen ilaa waa kuwii qaraxyada leef ka soo geli jiray shirkan dibadda oo dhacahayow baday warkaagii xaraash iyo waxbay sheegayaan mooyi saa tahay runku sugid inaad noqotay baan kaaga baqayaaye intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badina wallaahi kan abwaan xarfaan waay waraadhaha shirka london intaa ku rafanaysiin oo wakhtiga ku luminaysaan shirka garsoorka oo madaxweynuhu soo xiray maa ka hadashaan aryaa haddii la soo xirayoo garsoor la horgeeyay meeqa sanaa lagu xukumay warraba waa la xiraye lama xukumin lafta gareenaana xabsiga ku booqday waxa uuna yidhi xabsiga ka bixi maaya ilaa dulmigii laygu soo xiray meel laga saaro war adeero sida xasan daahir aweys inuu la qabsado xabsiga ahayd oo leef soo galo war dadkaan la laynaya maxkamadii ma xukumina waa la iska qarxiyey war faysal cumar xaashi ma reuters baa u maleeya kalamaan waa ku meereysanaye warnimayo waxaan dhihi lahaa
hor in loo dhaqaaqo dekado jiridda loo dhaabo dhitadii shidaalkiyo inaan dhuranno faa'iido ama la'idu waa dhibi inaan xidhanno dhaaraanka dhirif kama qabo waa ha koro jeer dhaqaaluhuye dhabbehe la mari waa su'aalaan ku dhiiraday waraab waa ku ogaana halkaad ka socotida garabkaaga allaha gala nabad iyo nololaalna kuu qodi mayso dekadna kuu dhismayse ilmaha ayay kaa qamaajin warliya kuwii biyaha aad ka dhaasatay aan lagaa duunay aamus walaadhaha waxaa la yidhi kutubaha bilow iyo dhammaad baabkii laga eego baqihii ilaah iyo run baa lagu badbaadaaye beentiyo dulmigu aadanaha waa burburiyaan adigana waa ku garanay horaana waxaa loo yidhi in kastoo loo baaqoo loo sheego barwaaqo dad bay meeli bugtaa waxaa la yidhi nin wax diidayoo wadin wax kaluu ka door biday wuxuu doonayaan jirin war madaxweyne xaaf wuxuu isku keenay ciidan badan oo daraawiisha uu ku sheegay afarnaana tuuta ka wadatay wuxuuna yidhi maanta kadib mushaarkiina waa helaysaane dadkii aan la isbaaraysanin war xaaf tuuta ma rabeen nimanku soo qoryo ma sidan aryaa daraawiishay ahan waa adiga leh oo lee daraawiishu shabaab ka hore maahin wari ammaadaan maqal shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan maxaad ku diidaysaa war sidaas maahee ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa soo maahayn aryaadhaha madaxweyne waare xildhibaanadii intii ka hertana haddow beriga wasiirradii ku soo diray mooshin dambehee laga keeni maayo warankiyo gaashaankiyo ka safay war adeerow madaxweyne waare casharkii la siiyey siduu ahaaba uga soo baxa walwaaye muuse biixi wuxuu yidhi madaxweynaha maraykanka donald trump markuu derbiga magtiis ka dhammeeyo inuuna gacan siiyaan ka codsanaynaa tukarraqaan rabnaa inaan derbi kaas la mida ka dhisnay war maamul goboleedka soomaaliya state maanta jijiya ay baarlamaankooda ku shiray 12 weerarayso isku ridine xilkay ka qaadeen war xildhibaanada haddii xilka laga qaadi karo kuweennaan maa laga wada qaado beelihii soo dirtay ahee xanaaqaahe war adeerow kuweennu xasaanad bay leeyihiin maya xasaasiyay leeyihiin eeggaaba laysku fadhiya oo lays arki doorashadiina wax yar baa ka haray odayaashiina anunbaa ka dambeeya war adeer axmed musharaxiintii jubbaland garbaarey ka digayaan eegga waad ka shallaaya hadalkaas meel kastoo ay ka degaan baa anunbaa ka degi oo dadka ma la caburinayaa miyaysa xaq u lahayn in la doorto inay wax doortaan war dawladaha sanadkan jirahay waa cunsuriyiin waa la caburinaya mar kastaa la caburinaya aryaa wiil ingiriiska dadku soo dilaa xamar laga raadiya ahaa la yidhi ma waxaasaa wara ma soo qabtaan haddii awood u leeyihiin kuwii xamar wax ku dilayaaba la soo qabanaya ma kuwa ingiriis ku dilay shidaal haydin dhexe